billaahan ku dhaartay beel uma hadlaaye basambaas imaadiya barritiyo colaadiya balaayaan ka digaya hayeeshee baleediyo beedkeeda maansada aan ku bayaanshee baladkan ku noolnahay inagoo hal beela dhowr guulo kala degay dhanka bari ku waa jira bidix uma talaabaan barbarada jidkaa dheer magacyaa u kala baxay boorar baa u kala qoran balooryaa u kala xiran balwiya mukaanbaa barkuu doona degayaa annaguna xuduud baas kala baraa inoo yaal boobiya ablee iyo baaruud qarxaysaa duhur la isku baacshaa markaad baarto arrinka ninna baahi aaweed birta uma afaysto dhul ballaarsa mooye badar raadin maaye hadba beesha uu yahay ayuu buun u yeershaa bacow baa horbooda barbaartaa la kiciyaa xinjir baa butaacdaa haweenkaa baroortaa laambeero wiil buu bilaawuhu dilayaa dhowr beri gadaashood barti meydku yaallaan berritaba ku dirirnaa nin bakhtiyo colaadaha baladkaba ma joogo dadku waaba kala kuwaa nadiif u bururaa barbaa cali u heesaa aqoonyahan ma soo baxo b h d nin haysto cilmi buuran sheegto jaamacad ka soo baxay ayuu qabiil ka buuxaa boqorkii wacnaan jiray baryahan wuu dilaalaa caaqilkii bilaaye markay beelo diriraan balaayada bakhtiin jiray hadda jeebka buuxiyo buskid buu u doodaa dadku waa mid baran iyo mid qabiil u gooyo mariid uurka buuxsamay boqol kunoo masaajidi barta aad istaagtaba culimaa ka buuqdaa cilmigoodu barakiyo wuuba beelay dhadhankii waana baahin maayaan bannaan joogsan maayaan bayaan jeedin maayaan fusqi baa hayaa jira baararbaa gabdhaheennu waa beec balwad bay u baxayaan badeecay cabbaayaan aayad uma bandhigayaan ragga qaadka beertaa soo raraaya baabuur barta uu ku furayuu ka helaa balaayiin annaguna bakshiishiyo balka mooska noo reeb ardaydii balowdo burburigay cunaayaan caleen loo babiyeyba bacaha loogu shubayaa wakwaa beerka u wadayaal barka kale bal eego suuqa buuxa aragtaye biddaan yaa taqaanaa ehelu beedka maxaa helay yaa beec mushtaraya barka kale bal eego inta boodho fuushiyo inta baati saarani hadday kuu bahoobaan horta baladku waa kee barka kale bal eego biddhawaaga subaxii askarigaa ku baadee boqolboqolka kaa gura deeriyahan dhammaanin gumaystaha ibeeciya goormaan u baxayaa baaqaygu wuxuu yahay ballanqura ma dhiganaa cadli ma iska baarnaa xaqa ma u bareernaa webigaa butaacee baallaha ku jiibsaday annagoonan barakicin beeraha ma qodannaa maatidaa bulaantee oonka uu ku baahee booyadaha cabbaayee barkadaha dul taagani biyo ma oga doonaa baaqaygu wuxuu yahay